Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan Ariyada reer kalamaano ayaan tan geedka looma dhameyne waxaan idin leeyahay niman yahay jacayl waa wixii saatan ii galay anigoo yar buu caashiqii baadiyay helay hadaan dumar ku iga yaabineen ma ayilnaadeen mingistana waxa iga daran barashadeedii siyaasiga xildoon doonaya lacag wuu taale ma sidaan kurti u goobayaan arab la sheekaysay wixii calanka Soomaaliyeed looga dhigay gaalka ama diinta uga saarayeen anigu ma aqaan iska daa fircoon baa dhaliya waa bulahabe hadii ka galmad ugu yubdlan caab yar laga sheego facebook dagaalkii ka dhaca ama youtube ka qaxootiga tiktok aan guriyaha laga kireeyeen aniga iyo abwaan kala taxan xalay ku soo jeedney iyo gabay aan kala geytirshaba waad ka bogoteen intaas aan ku soo koobayaa yaanan si badin waran goolka galmudu madiniin kooy looma dhamayni bilaawi usbeela saageen daaytiya leere abwaankii hawaabay halka iyo kiya naga jiray hangoolkiina waa yimi waqlo duufana waa yimid aan kugu ogeyne hangoolkiina waa yimid maad noo keentay warwali singari hangoolka ayaan tun kenya ka dhagan sidaay u soo leey langayn warme geekana jinigaan warme aryaadaha waxaan maqli jiray geedkan hadaan laga guurin goron yahayriyay sanawaa imaahaysaahe beriga hangoolka cabdimahad ahay waa kaasimada dawladda fasax ma ka heystaa masa dhumasho ku soo galay waraadaha intaan maqnaa dawladii xilka ka dhamaaday su'aaduhu ma idin aan dhihin maxaad ugu haysataa war maxkamada geeya maxkamadu kiiskii igraan taliilaysa oo wali ka soo faaruqina warnamiyo lankii aqir baalosheeseeda ma hanaga dhaw maynin goobsi giriyaasan hankoolka buu akuna dhaas jirunya war madayo maxaad hankoolka ugu hanjabaysa warnamiyo hankoolka 10 Oktoobar isku soo aadiye madarasho u yimid ma usub musharrah ah aryaana horta 10 Oktoobar wallahi waa maalintii dhimirka lama dhihin ha oo masaaso u yimid war doktor xabeeb moogyahay warwar ma haysiine 10 Oktoobar waa tii qorshe uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya la doorto iska raafay madaxweyne la doortee aqalkii saraan wali soo dhamaan golaha shacabka haba sheegin inta diyaasanna ilaa hadda ma muuqato waana xilligii qurbo joogto dhig jirtay annan situation war doorashadii way iska dhaafay sida fayl la leeyay tarasho haba loo ogaade yaa yiri aryaana had soo wareereysin ma waan hore la idin dhahin doorasho loo maadan leh dadka ma leesku sidira doorasho loo maadan leh dadka ma leesku sidira isku soo wada duuba doorashada waxaa laga yiri geesiyaasha Facebook iyo ciidamada warso iyo macal kumaanta oo fadhida gudaha YouTube-ka ama soomaalno lagu biiriyo kolonya gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada qurba joogta dhilaysan iyo ol wadaniyiinta intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan muddo koror sibay doonayaan inay sameeyaan doorashada sida loo qabtaa yaab la ama kaagi waan yaabaye waan iska yaabaye yeeray warmadayo waxa kale la yiri waa yaabane siduu iigu yimi yahma iri jacayl yaro aragtida wargudoomiyaha guddiga doorashooyinka maxamed cirre wuxuu yiri dib u dhaca doorashada anagu mas'uul kama nihin waan u diyaarsanahay doorashada inaan qabanno waqtigan awal waxaa jaangooyay golaha wada tashiga marka warka guddoomiyaha waxa iga soo baxay odayaasha isku qataaran inay dib u dhaca sabab u yihiin warnimayo anagu yaabay hadda koor madaxweynuhu waa ki warqad ingiriis ah inta qoray yiri dib u dhaca doorashada yaan laagu aadayn maantana guddoomiyihii guddiga doorashooyinku waa ka af Soomaali ku yiri dib u dhaca doorashooyinka yaan laagu aadayn ra'iisul wasaare roblana maalin kastuu af carabi ku yiraa war doorashadu way dhacaysaay tacaal soo dhawaada tacaal marka waa yaabe xarkaan gunguntani xagee ka xirxiran yihiin war cabdimahadow markaan hadalkaagii shilay markaan shirabeen u fiirsaday shaxdani way naga shishaysaa arwaaqlow yaalo dacwooda yaasalaga dacwooda dawlad kale ma joogtee warnimiyow dadka siyaasadu walka hamada wali ba leeyina doorashadu wali baan hayirintaa madwiinaga budleen danni wali la fadhay leeyina waqtiga budleen madin dhamaada mis wali yar handa manyin ina budleen ka wareegdo Soomaali madwiina ka naga do fadhay rag rag dhalay wala waa laba xaniinyood sababtoo ah hore loo yiri doqon baa ka taga kursi hadu meel dayacan yaal beer ka jeceliya
حيد شنطيا كنان دقي كنان دقي لها كنين إلا بنمية شكدو ورابط كوزا ولي لري لما دار الدبتار وقولي ديده كرسي جعليا دورشان عبيا ورنمية ورد دورشد ولي بان هاير انتا قل مدوكيونا يجوب اللان سببتو اغال كسر لكسوهاي ويل مهد ماترنا قل مدوكي ميري دورشد لكسوهاي دقال كاما در يهت اللي في فيدو هايان ورمدا إساق ودالي جاردي قل مدوكو حيس كرا نبدا الناس لنوغاله عيد كستو واحتبان هايسا ميسك واد هذا الكاسو فريد ستوقب غبتا يتقال كان هل جوج وران كولو ودقون وحبا حيقين للي يرد واركو ذا شاكرين مع المحمود ميالين مدوينو قرقورو سنفتيس ويلي ورقبي محمد سال ترشي معني زوحو اها قريقا هدي مسكاسو قلو المهل لقوم الدنشي لوبان اي حلديد اي فاح اي ابو ايمانكا كاقادا لقوشتا ورور ميسين حل ما وزير فقي شركي جرائد ووشي قاد كور انو قبانيو وو قبتي واحب ذن واشيغي كل ايبا غلاف سياسي دادا ركتو سيدا لو شيغي يوم وضعها واحان مغلي جري والاقين لشيغي ورليك جري انا واحان مغلي جري هذا البدن بروابين بيان بدن بروابين وبوالا يري ورورك انك دحق لنيني وران لقا دحق لنها دار ربتو شير جرائد قبا سيدا فقي ورفيق وحو يري مدحوين قرقور اقاسي مفلنا سوامالي كتر سن عمل ايو نقضي ارمتاسا بينا وحو كلو يري دقالك شباب داعاد لقا ما هين إذن كدل صوت الدلاينا وأنا ولدي ذا مركز أما تعساب أنا وروحه وكلوا يري أهل السنة ما عمرك قلمي دك دقالكم مسوا قاعدين شبابين يلا دير ران نبض نقريه دك جو جاني ربان ما تعساب رونا مركز شال لنا دقالكم بحال ما أنت رأيك هو بيسير يمديني ورفق روحه وكلوا يري فرحان قرر لأن نبض لو مكينين ورني وأنت كين كنا قرداي قرداي ولي بعير دونتنا دبا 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 هوس كانول وليان إذن الدمي كرين أريانا جوج جوج ما هاجا جوجيو جهوارير كي واجريا جوج ما هاجا جوجيو جهوارير كي واجريا ور عبد الله مدحوونو اسكا جوجو مياتري ور على كل حال 10 اكتوبر واتي هاد كور لي مدحوينها سوماليا لا دورانيا دكتور حبيبنا واكيري 10 اكتوبر وا مالنت دي ميركا دونكا هدا ما انت واو هاد ليو وحو ويري وان كا غوليسن 11 اكتوبر دورشده لورداي او كالاي دكتور حبيب مدك doorashada diidan oo kamid yahay aniga laftirkay waa walaan la yaabana october doorasho dhacaysa sababtoo ah october doorasho lagu ma aqoon afganbiya lagu yaqiin warwarka hal boodinina dr xabeey forfeedan ku qaadnayo yiri arriyadaha war ma haysiina waalidintii ikraan tahliil waxay dhahan madaxweynaha soomaaliya cadaaladii naga hortaagan xil dibanaamina maxamed abdina waxay tiri maxkamadii ciidamada waa tagnay waxayna dhahan in ku hawshan ma wadi karno waa la hor horga muga waxaan la yaabanahay dad madax iyo majogabeer la dulmiyo wax ka qaba waayay waxa kale oo umadaan Soomaaliyeed u taraayaan warnimayow nin baa ii waramay wuxuuna ugu yiri ninkaasu raisul wasaare Roble hal gabar ayuu qarankii Soomaaliya u duminaya warhan kaalo ma faraha macallimaad Kenya isku aragteen arriyadaha aniga nin kale ii waramay wuxuuna ugu yiri agaasima la eedeeyo oo raisul wasaarihi dalku xilka ka qaaday miya madaxweyne farmaajo qarankoo dhan u dumiha warheeda war mahaytan wafdu gaamiyo raisul wasaare ku xigeenka mudane maadi way sadana maxkamada heeg way baan dhagan sadana in ka qayb galeena go'aanka maxkamada ha ku baaw way ba kala rajayna badda Soomaali in la hukuma Kenyana mar dambe ho damaah ka gala eeda samee eeda doont wartara show dadkii la saxaan laga soo barakiciyay maalintii labaad ayaa qayb kamid ah diyaarad galka ee laga soo qaaday day dhabaana lagay markaa waxba hesaal xumeyn Soomaalida qaladna waa ka dhax dhacaan isu gurmataa midda kale waxaan dhageystay wasiir xasan eelay oo kamid ah gudiga loo xil saaray inay dadkaas dib u dejiyaan koonfur galbeed waxaana yiri diyaaradaha aan dadka ku soo daabulayno laba nin oo reer koonfur galbeed baa kireeyay marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer koonfur galbeed ba labadaas nin ha ku daysadeen oo dadkooda ha gacan qabteen warramiyo reer koonfur galbeed hatta meelaha ku baraki shacab weynigi roogi intiiba badan ay idan ka damqadeen warmadeeyo warmahayside Itoobiya waxa looga dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la yiraahdo koonfur galbeed guda wariya horba mina darasna han iyo warma lafta gareen ba madaxweyne ka warama Sharif Hassan lagu meeleenaya wada xafna galmudu kalu rabaa in Itoobiya looga sameeyo hadii Sharif Hassan halka lagu meeleeyo warwasin laa hadii Itoobiya koonfur galbeed kala meeli ku soo sutay hadhow unuus kale hadaba mina kala mar mu korto warwarka wala walateene maamul goboleed cusub ee koonfur galbeed
Ethiopia waxa ku midoway wala baa dadka degan magaalooyinka Kafa Sheka Bensheko Dawuro iyo Galbeedka Omo marka waxaan ka baqayaa in walaaltinimada la sii fogeeyo madaxweyne looga dhigo taddaa dhugareen maninta dhaaya loo dhiibi rabaa baa trimash warwar ma haysiin Allah u naxariistay waxa magaalada lana ku geeriyooday professor Maxamed Daahir Afrax oo ahaa gudoomiyaha akadeemiga goboleedka Afka Soomaaliga sidoo kale ahaa gudoomiyaha gudiga dastuurka ee madaxa banaann qoraa dhaqanka iyo af Soomaaliga ku xeelayna ahay aryaanaha Allah u naxariistay professor Maxamed Daahir Afrax waxa uu ahaa la yiri ilaaliyihi afka hooyo hadda halyay Soomaaliya ka baxay waaye Allah u naxariisto war professor Maxamed Daahir Afrax Allah u naxariistay waxaan ku xasuustaa sheekadii maanafay ilaahay naxariistay professor Maxamed Daahir Afrax way baa ka xasuusnay sheekadii galta macruuf waxaan la iloobi karin Allah u naxariistay professor ku siduu u kala yaqiinay af Soomaaliga iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan hata alaay haasil way balana dumar ku ka tagay iyo daymada aruurta dalkiyo dadka ba samir allahayow ka deeqsi allahayow ka deeqsi war walaweyney sidani xal ma ahay ma dhinac isku raacdan war walisi jeey kala maanay damer wado ma salaamo ko wadi kaay war aan suurud ma leh aad isku doronta lamba goro wadida geesi istaawiye dadka dhan iskali wiinya wal malagayaan noo fufiye aw rog lanki ooyin doono rog warabaan tarasho ka bigaada waxa ka dhiman facebook hawshis ma sahlana sharin baahanye walla gabay waa batay waxa kale la yiri ummad kale la feysan noon geesna baa suuane kutka guurnay laakiin qanja geedi loo yahay gadaal iyo horan kaga jirnaa garan gar sheeydaane ilaahu ka soo gaar shacab ganga u soo bahalay war qeyla dhaanta iska daayo qaran noqda aryaadaha samigay abdullana waxa uu yiri oo qabyaalad lasku qoonsaha qaran nima ka qayaron qabyaalad lasku qoonsaha qaran nima ka qayaron